kulan wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijkan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Ingiriiska oo aad ka dhageysan kartaan dhammaan baraha bulshada aan ku leenahay. haddii aad danaynayso warbixinada ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, cimilada iyo guud ahaan dhacdooyinka ka dhaca wadankan Ingiriiska, halkan ayaan kugu soo gudbinayaa mar walba ee fadlan wada daawo muuqaaladeena lana wadaag asxaabtaada kale. mahadsanid. aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray loolanka siyaasadeed ee dalka Ingiriiska saacadihii hore ee saaka oo Jimco ah. waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada doorashadii weyneed ee ka dhacday deegaanka Macclesfield oo ku yaala waqooyiga wadanka Ingiriiska. duqii hore ee magaalada Greater Manchester, Mr. Andy Burnham, ayaa guul weyn oo taariikhi ah ka soo hoyay doorashadaasi, isagoo si rasmi ah ugu soo laabtay kuraasta baarlamaanka dalka Ingiriiska ee Westminster. natiijada rasmiga ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ayaa muujinaysa in Mr. Andy Burnham uu helay aqlabiyad aad u sareysa. wuxuu helay 24,927 cod, taas oo u dhiganta boqolkiiba 54.8 ee guud ahaan codadkii dadka deegaanka. Mr. Burnham wuxuu si weyn uga sareeyay tartamihiisa ugu dhow oo ahaa ninka lagu magacaabo Robert Kenyon oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee Reform UK, kaas oo helay 15,669 cod. guusha dambe ee Mr. Burnham ayaa timid kadib markii dadka u soo baxay codbixinta ay gaareen boqolkiiba 58.75, waana tiro aad u sareysa marka loo eego doorashooyinka noocan oo kale ah ee kuraasta ka bannaanaata baarlamaanka. haddaba maxay guushani ka dhigan tahay mustaqbalka siyaasadda dalka Ingiriiska? guusha Mr. Andy Burnham ma ahan oo keliya inuu ku guuleystay kursi baarlamaan, laakiin falanqeeyayaasha siyaasadda waxay aaminsan yihiin inay tahay bilowga isbeddel weyn oo ku imaan doona hoggaanka xisbiga Labour-ka iyo guud ahaan dalka Ingiriiska. waxaa si weyn loo hadal hayay in Mr. Burnham uu xilligan uu caqabad ku noqon karo ama uu bedelo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Mr. Keir Starmer, oo xilligan waajahaya cadaadis siyaasadeed iyo hoos u dhac dhanka kalsoonida dadweynaha ah. xulafada Mr. Burnham ayaa aaminsan inuu yahay ninka keliya ee dib u soo celin kara kalsoonida xisbiga Labour-ka. khudbadiisii guusha Mr. Andy Burnham wuxuu si cad u sheegay in guushani ay tahay fariin ku socota madaxda ku sugan London. wuxuuna yidhi, Macclesfield weligeed ima noqon doonto jaranjaro aan ku koro siyaasadda oo keliya, laakiin waxay ii noqon doontaa halbeega aan ku hogaamiyo siyaasaddayda. wuxuu ballan qaaday inuu cod xooggan u noqon doono gobollada waqooyiga Ingiriiska oo uu sheegay in muddo dheer ay dayaceen dowladaha dhexe ee soo maray wadankan Ingiriiska. dhanka kale, guushan waxay keentay isbeddel maamul oo degdeg ah maadaama uu hadda noqday xildhibaan baarlamaan. Mr. Burnham wuxuu si rasmi ah isaga casili doonaa xilka duqa magaalada Greater Manchester oo uu muddo soo hayay. tani waxay dhalisay in isdhexgalka siyaasadda gobolka uu isbeddelo, iyadoo la qorsheeyay doorasho weyn oo degdeg ah oo lagu dooranayo duqa cusub ee magaalada, taasi oo dhici doonta 30 Luulyo ee sanadkan 2026. xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Conservative-ka, ayaa kala kulmay guuldarro aad u weyn doorashadan, iyadoo musharaxoodii ninka lagu magacaabo Michael Winstanley uu helay oo keliya 997 cod, taasi oo muujinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid taageerada xisbigaas ee waqooyiga dalka Ingiriiska. isku soo wada duub, soo laabashada Mr. Andy Burnham ee baarlamaanka waxay hadalhays weyn ka dhex abuurtay saaxadda siyaasadda Ingiriiska. dad badan ayaana isweydiinaya, Mr. Burnham ma noqon doonaa ra'iisul wasaaraha xiga ee dalka Ingiriiska? waa su'aal ay dhowrka toddobaad ee soo socda ka jawaabi doonaan isbeddelada ka dhex dhici kara xisbiga Labour-ka. wixii warar ah ee ku soo kordha isbeddelkan halkan kala soco mar walba. waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina. barnaamijka waxaa isku soo dubariday halkan ka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Deeq.
tani kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.